بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسان داودي عشاقي مهيو قدرين تنقى مضان ميل والبواد جوكتان هالكاني ومرقاتي تيفي كسودة وهذا برامش كأننا فلانقين تحوكتا عالمك وسدح ذا بشا جولاي سنة كلابك ونلبي لباتن قدو بدا داودي البرامشك اينوكو ايجي دونا هدي الله اوود لأورالي كنوغدو حاكمي دا روشكو اوغولة واوين كغاري داقال لعلوس اوكاسو عنايا مقالة لسيجانسيك saraakiisha oo shaaciye inay la wareegeen magaaladaasi waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada soconaya guldarada soo wajahday Ukraine iyo xogga kale oo isla dagaaladan ku saabsan marka la daawadayaal soo dhawaada daawada hadan nagu cusub tahay nagu soo biir channelka subscribe ino saar sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya mahadsanid aynu ku bilaawno wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in wasiir Sergey oo madaxweyne Vladimir Putin ku wargeliyay dhammaystirka gacan ku haynta gobolka Luhansk ee Donbass kuna yaal bariga Ukraine kadib markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen magaalada Lysychansk oo ah magaaladii ugu dambeysay ee gobolkaasi wasaaraddu waxay sharaxday in wasiir Sergey uu ku wargeliyay Putin in ciidamada Ruushka iyo xoogaga taageersan Moscow ay la wareegeen magaalada Lysychansk iyo deegaanada ku xeeran wasaaraddu waxay intaasii ku dartay in aagaga ay ka taliyaan maalmihi la soo dhaafay aagaarka Lysychansk uu gaaray 180 km oo laba jibaaran afayeenka gaashaaniga Igor Konashenkov ayaa markii hore ay waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay adkeeyeen xayndaabka military ee ku xeeran magaalada Lysychansk isagoo ku nuxnuxsaday in ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada ay noqdeen kuwa gabi ahaanba la hareereeyay afayeen Igor ayaa sharaxay in ciidamada Ruushka iyo kuwa daacadda ah ay wali ka dagaalamayaan gudaha magaalada wuxuuna cadeeyay in 830 askari oo Ukraine ay isu dhiibeen aagagaasi labadii maalmood ee u dambeysay dhanka kalena warbaahinta Ruushka ayaa baahisay muuqaal ay sheegtay inay muujinayaan kooxaha gooni u goosadka ah oo gudaha u galaya magaalada Lysychansk iyaga oo ululaya calanka dalkaasi una dabaaldegaya kadib markii ay gooni u goosadku shalayto ay shaaciyeen inay isu gadaameen magaaladan dhankoodana saraakiisha guud ee Ukraine waxay qireen gelitaanka ciidamada Ruushka ee Lysychansk waxaana gudoomiyaha gobolka Luhansk Sergey Gada uu sheegay in gelitaanka ciidamada Ruushka ee magaalada ay timid kadib markii duqeyn culus ay ku bartilmaameedsadeen magaaladaasi Gada waxa uu sharaxay in magaaladan lagu garaacay duqeymo badan kana badan kuwii lagu weeraray Severodonetsk ka hor inta aysan ku dhicin ciidamada Ruushka gacantooda Lysychansk waxa ay ahayd magaaladii ugu dambeysay ee weyneed ee ka baxsan gacanta Ruushka ee Luhansk mid ka mid ah labada gobol ee Donbass ee bariga Ukraine ee Moscow ay doonaysay inay si buuxda u maamusho magaalada oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 100,000 ka hor dagaalka waxay ahayd mataana ka tirsan Severodonetsk oo dhawaan ay qabsadeen ciidamada Ruushka kadib dagaal socday 7 toddobaadyo qabsashada Lysychansk waxa ay u ogolaanaysaa ciidamada Ruushka inay u sii gudbaan dhanka Slovyansk qiyaastii 60 km dhanka galbeed kaga beegan iyo sidoo kale Kramatorsk oo ah laba magaalo oo kale oo waaweyn kana mid ah Donbass wariye ka tirsan Al Jazeera kuna sugan Donbass ayaa soo sheegaya in dhowr dab wali ay ka kacayaan gudaha magaalada Lysychansk iyadoo oo sidoo kalena aaga ku dhow magaaladaasi ama tuulooyin hoos tagana waxyeelo ay ka soo gaartay duqeymaha joogtada ah ee Ruushka uu ka geysanayo halkaasi waxaana ila wareeda ka tirsan militariga Ukraine ay xaqiijiyeen in ciidamada Ruushka ay gurmad u keeneen agagaarka magaaladaasi saacadihi la soo dhaafay Oleksii oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine waxa uu xaqiijiyay in ciidamada Ruushka ay ugu dambeyntii ka gudbeen wabiga Severskaya Donetsk oo ay ku sii jeedaan Lysychansk kuwaas oo ka yimid dhanka waqooyi tani runtii waa khatar ayuu yiri Oleksii waan arki doonaa kama diidayo mid ka mid ah natiijooyinka dhowrka ah ee halkan arrimuhu waxay noqon doonaan mid cad maalin aba laba maalin gudahood ayuu hadalkiisa raaciyay si kastaba ha ahaatee waxa uu arkay in qabsashada ciidamada Ruushka ee Lysychansk ay horseedi doonto dhibaatooyin istaraatiijiyadeed sababtoo ah waa in ay u qaybiyaan awooddooda iyo ciidamadooda 6 magaalo oo waaweyn oo ku yaala gobolka Donbass dhinaca kale Andriy Sadovy oo ah duqa magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine waxa uu sheegay in magaaladu ay isu diyaarinayso weerar kaga yimaada dhanka Belarus Sadovy ayaa qabtay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada iyo kuwa madaniga ah iyada oo looga hadlay qorshaha difaaca magaalada iyo ciidamada iyo awoodaha ay ku howlgalaan
maayarka caasimadda ayaa ku dhawaaqay in xaafad walba laga hirgelinayo xarun difaaceed isla markaana la qaban doono tababaro dheeraada oo la siinayo mutadawiciinta qaabka difaaca qaranka isu diyaarinaya. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Belarus Alexander uu ku dhawaaqay maalintii shalayta ahayd in uu fashiliyey weeraro gantaale ah oo ciidamada Ukraine ay ku qaadeen xarumo ciidan oo ku yaalla dalkiisa maalmo ka hor, wuxuuna sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamada ay beegsadaan xarumaha go'aan qaadashada ee cadowga. Madaxweyne Alexander ayaa intaasi ku daray in Ruushka iyo Belarus ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan ficilada cadowga ah ee reer galbeedka, isagoo ku nuxnuxsaday inaanu doonayn dagaal lala galo Ukraine, mana jiro askari Belarus oo ku sugan gudaha dalka Ukraine, ayuu yiri. Dhinacan kalena, markii aynu eegno dalka Ruushka, guddoomiye maxalli ah ayaa ku dhawaaqay in ugu yaraan 3 qof ay ku dhinteen 10 gurina ay ku burbureen qaraxyo ka dhacay magaalada Belgorod oo u dhow xuduudda Ukraine. Barasaabka Belgorod Kaldof ayaa sheegay in dhowr qarax ay ka dhaceen magaalada waaberigii hore ee maanta oo axada, iyo sidoo kale in 11 dhismayaal la degan yahay iyo 39 guri oo gaar loo leeyahay ay waxyeelo soo gaartay, kuwaas oo 5 ka mid ah ay gabi ahaanba burbureen. Gladkov ayaa intaasi ku daray in maamulka ay baarayaan sababaha qaraxyadan, waxaana uu yiri waxaa loo maleynayaa in nidaam difaaca hawada uu shaqeynayo. Dhankoodana, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in mid ka mid ah gantaalada difaaca cirka ee ciidamada Ruushka uu ku qarxay Belgorod, kaasoo gubay guryo. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo, Moscow waxay ku eedeysay ciidamada Ukraine inay dhowr weerar ku qaadeen Belgorod iyo deegaanada kale ee xuduudka ah, balse Kiev ayaa diiday mas-uuliyadda weeraradaasi. Ruushka ayaa u muuqanaya hadda mid guulo ka gaaraya dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, waxaana dhaqan galay istaraatiijiyadiisii cusbeed ee dagaalka oo ku saabsaneed in uu marba aag bartilmaameedsado ka hor inta aanay si wada jira weerar ugu qaadin gudaha caasimadda Kiev iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Laakiin Ruushka ayaa doonaya in ay gacanta ku dhigaan ama ay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, taas oo keeni karta in dowladda Ukraine ay isdhiibto ka hor inta aan la gaarin xarunteeda. Wixii ka dambeeyey markii Ruushka uu ku jabay dagaalkii uu ku gaarayay dhanka caasimadda, waxaa la bedelay gabi ahaanba istaraatiijiyadii dagaalka, sidoo kalena waxaa la bedelay dhammaan saraakiishii dagaalka hore hogaaminayay, waxaana dagaalka lagu biiriyey saraakiil firfircoon, kuwaas oo la yimid qadidan cusub ee dagaalka oo ah in magaalo walbaba si gaara loo bartilmaameedsado, kadibna laga takhluso magaaladaasi ciidamada ku sugan ee dhanka Ukraine iyo calooshoodu shaqaystayaasha ee la shaqeynaya. Hadda Ruushka waxa uu muuqdaa inuu gabi ahaanba isoo xiran doono dhanka bari ee waddanka Ukraine, taasoo dhabarjab ku noqon doonta dowladda Ukraine iyo sidoo kale xulafadeeda. Lama oga sida ay xaaladdu ku dambeyn doonto, hase ahaatee dagaalada ayaa ah maalinba maalinta ka dambeysa kuwa sii xoogeysanaya. Daawada aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ii sheer gareyso si dad badan u gaara mahadsanid. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV, wanaga intaas barnaamijka midka xigeyntaan ku kulmi doona nabadgelyo. Assalaamu calaykum.